gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose maxamed ibraahim bare ayaa xilka gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyomaaliyadda deegaanka jasiire u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee ku-xigeenka maamulka iyomaaliyadda xuseen jilcow maxamuud iyo gudoomiyaha cusub abshir xasan cadow xaflada xilwareejinta ah oo ka dhacday xarunta deegaanka jasiira ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka xildhibaano kasocday labada gole ee baarlamaanka soomaaliya saraakiil ka kala socotay booliska militaaria ee jooga deegaanka iyo kuwa booliska ee gobolka shabeellada hoose iyo mas-uuliyiinta maamulka deegaanka qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa uga mahad celiyey guddoomiyihii hore ee maamulka io maaliyadda horumarkii uu ka sameeyey deegaanka jasiira waddadii laami <laughs> laga dhigaayo oo baryahan dambe aan xoogaa cagta saarnay horukac iyo waxaa codsi iga ah guddoomiyaha cusub سيدي شالي أسنو شغين جري قدومي بحقين ساس إسي في عن إن أدنو لشغيس إن شاء الله وحان لأن هاي كعمو من نما وحلو غارا تدك ديان كان وحان لأي هاي أوه كان سنادا أما أو سنادا مسؤولية شعبي ديت قدومي بحقين كي هو ريما مالية دا كي جسيرا حسين جلعو محمود ايا شيغي إن أولا شقين دونو قدومي بحقين كعوسو waxaad soo aragtay waddo laami ah oo laba seed ah waddo labaatan ah oo tiradaeda guud ay tahay soddon laba marshi biyedi iyo labaatan laamiga ah waxaad soo aragtay xero ciidan bulshadana waxaan leeyahay dhammaantiinba shaqadii aan bulshadan u hayay waxaan idinkuga wareejiyey abshir xassan cadow waxan rabaa sidaaala shaqe jirtaanoosilamadeenad u shaqeysiin anigana waa kugula shaqeyn doonaa soo dhooabshgudoomi ku-xogeenka cusub ee maamulkii maaliyadda deegaanka jasiira abshir xasan cadow ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarkii amniga deegaanka isla markaana uu ka codsaday shacabka deegaanka inay la shaqeeyaan anigana ee maamulkii ama madaxdii keentana ee halkii aysan ku cibabino waxawaaye ay maashaan allah iga dhigo waxawaay dadkadegankawaod naqeeyansanatar saalax axmed baafow iyo guddoomiyaha deegaanka jasiira cismaan maxamuud ayaa waxa ay kula dardaarmeen gudoomiye ku-xigeenka cusub inuu ka shaqeeyo baahiyaha ka jira deegaanka waxaan rajeyneynaa in si fiican aan wada shaqaynayno waxaan u mahad celinaa guddoomiyihii hore ee maamulka ee maaliyadda oo si wanaagsan aan soo wada shaqeyni muddo dad wada socdo wada ahaataan dad isku fikriiskutal wada ataan d wax wada qaybsan karaa wax gaarsiin karaa bulshada ay matelaan wax gaarsiin kara aad ahaataan gudoomiyaha cusub waxaan ka rajeynaynaa development horumar badan inuu meesha kusoo kordhiyo ugu dambeyn ayaa guddoomiyaha gobolka shabeellada hoose maxamed ibraahim bare ayaa faray guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee maanta xilka la wareegay inuu gudo waajibka shaqo ee ka saaran deegaanka jasiiraa sida sharafta leh ee karaamada leh elbaxnimada ah ey mas-uuliyiinta عصبان سوما عاونينا يكوي هراء سورة جينا وأقوم هاد علنينا وحنا كر جينا ما ملك إن يلاشقيان أو قدوميه هراء إسود ويستان قرب كوذون وخذ وحلا لوح باهي وبهاي هن أي ديستان أصلاً وقرب كسي يصير هاد وبلن من حاجة حسين محمد راديها تلفيش إنك قرن كصوماليا دجال كجسيرة